بسم الله الرحمن الرحيم وحن مانت وي تاريخ تهي شنية لواتن كبشة هل كان انباق وقت جيدينية ولا لا حيقة بهوين تعيسة والمر لبعض لا حي مقام كيشيغ عيسة ان هروب تغي ان سيارة دقيقي ان اسكو هولي ان وحلقة قبطو إلا هدنا آنن وح جوابه كفلنا الهينين وحن ندين بيامينية هدي اي جيران عد إن عد كلي أي مشروع ولا طاي كل شقين إيش وحن لدينا عضينا يا إن دي عن برنامج كادر أي أنت قف إيه كسر جوابتي وإن الله هذا هي اللي عقتي دي وإن قعنتك هو هيو واحد يجي سو جوابي والله عقتها صادر أي هو راغده كبرن العقتنا تنتهي إن مقاعدو ده نكية دين دوله والعقتنا يتهي أفر بقول يكنتن دولار أفر بقول يكنتن دولار أو يتهي waxa markii uu horeysay ka soo jawaabay oo number 1 soo diray Saciid Umar Hussein ina gambacule oo 200 dollar soo diray waxa ku xigtay Mako Saciid Eeley oo 100 dollar soo dirtay waxa ku xigtay Kaltoon Ibrahim Waais oo 150 dollar soo dirtay oo igu sheegtay inay ugu inaan ugu iibino Mario iyo Calamo waxa dadka soo diray ka soo jawaabay intii baaqi aan yeeliyay lacagta ay soo direen intaas 4 3 la qof oo soo diray 400 ka dollar mid 200 mid 100 iyo mid 400 waxaan codsanayaa inaana intaas waxba ka gaari kareen 400 kaan haya ila maalintii aan hayo waxaan codsanayaa in lagu soo daro wixii lagu dhisi lahaa maadaama uu baabasan yahay baaqadihii waxaan ku raadayaa albaabadii bal waxa kale horeeyaan in inta horta laga soo jawaab si loo dhisi lahaa waxaan leeyahay hawl aniga hadii la doonayo waxaan u liba codsan lahaa in lagu la soo cidi gudiyaas ka soo dirtaan oo dhisto oo anigana intaan hayaan ku wareejiyo maadaama anigu wixii aan ku tala galay hore aan u geeyay aan siyaaradii iyo wixii waxaan walaalahayga Ciise Beesha Ciise ee Bahweynta Ciise ka codsanaya maadaama ay maqaamiyadii kale dhameystiran yihiin ka maqaamka Sheikh Samro bani bada saabo iga soo riyo yimiday un baaqay markiiba waa la dhameystiray waxaan leeyahay damiirkiinu ha shaqeeyo maadaama ay wax walba galayaan maqaamkii oo xawayaanka galayaan oo wax kastiba galayaan war waxaan leeyahay war waxtar hadii loo waxtar buu baahan yahay maanta waa markii labaad ee waxaan baaq mar labaad inigu celinaya war hadii anigu waan soo gaarsiiyay cidii walaalahay wax soo qaban kartana waan aniga ugu celinaya mar labaad waxaan idinku leeyahay inaad xasuusataan maqaamka shaqaysay qabta. السلام عليكم ورحمة الله.